السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا الكسر دوادا برامج كعيارها تلفيش كودا قد بدأت كودا ودونتان برامج كعيارها وحاكم دا كحدا كبدا عقدة جفن توصل نديك جلس أصو بندك تدو العقد قارية شن إلى باتن مليون أو يورو سيدا يقوق هذا تدافع كحدا سيحد كاللغو مقعب إمرسون برميري برامج كياند كوكسو قد بدونا داود يا waasiido kale barnaamijka ciyaaraha daawad yar aad ku daawad doontaan naadiga Tottenham oo dhaqaaqday xidiga heer Brazil ee naadiga Chelsea William imisa ay ku doonaysaa daawad yar barnaamijka yaan idin kugu soo gudbi doonaa Arsenal oo doonaysa in dooqeeda koowaad ee ka dhigato xidigadka dhex uga ciyaaro naadiga Atletico Madrid hadaba waa ka xidigaasi ku daawo barnaamijka ciyaaraha daawad yar waasiido kale barnaamijka ciyaaraha idin kugu soo gudbi doonaa kooxda kubada cagta ee PSG oo xidiga heer Brazil Neymar qiimaysi adduun lacageed gaar ya boqol konton milyan oo yuuro xilli kooxaha doonayaan ee lacagtaasi ku iibsan karaan lacagkaasi waxaa sidoo kale barnaamijka idin kugu soo gudbi doonaa xidigaha maxamed saalax iyo weliba riyad mahrez oo u kala ciyaaro kooxaha liverpool iyo manchester city oo dalab ka helay naadiga PSG xilli la doonayo in bedelka neymar xidigahaasi la geliyo waxaa sidoo kale barnaamijka ciyaaraha daawad yar idin kugu soo gudbi doonaa goolhayaha kooxda FC Bournemouth oo dalab ka helayo kooxaha heer England hadaba waa kuwa kooxahaasi ku daawo barnaamijka ciyaaraha daawadayaal waxaa sidoo kale barnaamijka ciyaaraha idin kugu soo gudbi doonaa wax ka ogow isbeddelka ku yimid horyaalada qaaradda Yurub maadaama dib loo dhigay hadaba maxaa ka jira hadallada sheegaya in horyaalka waddanka Ingiriiska loo gacangeli karo naadiga Liverpool haddii uu saameyn ku sii yeesho cudurkan coronavirus waddanka Ingiriiska sidoo kale barnaamijka waxaan idin kugu soo gudbi doonaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyay dhanka suuqa kaliibsiga ciyaaryahanada qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka ciyaaraha daawadayaal waad ku mahadsantahay daawada daawashada barnaamijka ciyaaraha telefishinka wadaag.